faasaliinka geedka loo yaqaan ee dufanka ka sameysan ee la sheegay inuu ku jiro naafto qeyb ka mid ah waa geed aada iyo aada u qaaliya fiidiyaal horaan horey uga duubnay fawaa-id kala duwan oo dhinacyo badan qofka caafimaadkiisa iyo noloshiisa taabanaysa ayaynu ka sheegnay maasha allah faasiliinku aada iyo aad ayuu ugu fiican yahay qofka bili-aadanka laakiin halka kan su-aalaha qaarkood ay walaalaha qaarkood nala wadaageen ee qaarkood dad badnaaye waxaa ka mid ah faasiliinku ma u fiican yahay galmada gaar ahaan ragga dhinacooda marka la fiiriyo barnaamijka kan waxa iska leh dadka isqaba ayuu gooni u yahay wixii aan reer lahayn oo naga raalin noqo faasiliinku waxaa weeye walalyaal waxyaalaha laga heli karo guri walba inta badan guryaheena fawaa-id kala duwan oo kala noocya ah ayuuna leeyahay oo in badan oo ka mid ah annaga aysan ka warqabin faasiliinku wuxuu wataa daawo caafimaadinaysa jirkaada gaar ahaan jirkaada hadduu qallalo timahaada kuu qurxinaya jirkaada kuu qoynaya siinaya if qurux badan cidyaha geesahooda haragga ka soo baxa oo ka diirma faraha ayuu daaweeyaa oo fiicnaysiiyaa oo sidoodii ku celiyaa faasiliinku wuxuu ka mid yahay waxyaalaha ugu badan ee caalamku bila-aadanku isticmaalo kareen buu wataa iyo waxyaalaa jirka u fiican dowr muhiimuna ka qaataa inuu xoojiyo calaaqada xaga jinsiga ah iyo sariirta howlaheeda galmada waa u fiican yaha gaar ahaan dhinaca ragga markaynu fiirino xubinkooda taranka hadday mariyaan aad buu ugu fiican yahay zaytuunka ayuuna shabaxaa oo halkaa uga egyahay wuxuuna kuu xaqiijinayaa faasiliinku galmadu inay ku dhacdo heer fiican oo xanuun iyo maaragtay danqasho aan lahayn wuxuu sahlayaa maritaanka xuminkaada taranka nin yahow si fiican inuu u maro meeshaaad marsiinaysid ee xuminka taranka ee haweenayda wuxuu xoojinayaa xiisaha idanka dhexeeyaadiga xaaskaada xilliga sariirta wuxuuna sahlaa inay haweeneydaadu uurqaado si wanaagshan oo dhibaato lahaynna hedhow u dhasho faasiliinku wuxuu kale u fiican yaha inuu ka hor tago in ninka ay biyuhu ka soo baxaan islamarkiiba biyaha deg deg ah qaarkood waxay yidhahdaan faasiliinku wuxuu aada iyo aada ugu muhiimsan yahay in ninka bihiisu ay soo baxaan uu dib u dhigo marka lagu jiro xaaladda baashaalka ee sariirta laakiin qaarkood waxay leeyihin inkastoo ay arrintaasi caafimaad ahaan ee dhakhtar ahaan u sugnaanin laakiin waa laga yaabaa inay saxiix tahay jirkaada ayuu qoynayaa bimacnaa uu nadiifinaya oo ka dhigayaa mid jilicsan waxaana sii xoogoobaya heerka jinsiga ee adiya xaaskaada isku qabtaan xilliga sariirta galmada markay dhacaysana qof walba inuu dareema raaxo ayay keenaysaa faasiliinku dhinacyo badan oo nolosha ah ayaa loo adeegsadaa kudelig jirkaada iyo xubnahaada tarank haraggaada kore xataa timaha gurigaada dhigo fawaa'id badan ayaad ka helaysaa oo marba marka kale soo baxaysa dhibaatooyin badan oo dadka qaarkood sheeganayaan jirka dildilaacaya ee waxaa la midkaa wa-aalada ugu muhiimsan iyo hubka ugu weyn ee aada arrimaha kula dagaalami kartid